walaalow xilka markii hore waxaa i magacaabay madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka siday ugu magacaabeen xaq ayay u leeyihiin inay markay la noqoto haddana ay iga qaadaan aniga iyo wasiirkii kaleba. Wasiirra horetaa laga qaaday, wasiirkii ugu horreeyo laga qaado maahay xilka. In qofka xilkii uu hayay laga qaado dabcan sabab un baa jirta, marka maxaynu ku ognahay sababtu? Sabab gaaro hadda aan ku sheegi karaa ma jirto. Madaxweynaha danaan wada shaqaynay, abaal ayaan ugu hayaa badan inay fursadda ay siiyaan ummadda Soomaaliyeed. Aan u adeegay 3 sanaan wada shaqaynaynay, waa madaxweynahaygii, waa ra-iisul wasaarahaygii. Marka waa privilege in waddalkaaga wasiir lagaaga magacaabo. Marka wax laga cawdo sababo loo maleeyo ma jirto. Madaxweynuhu awood buu u leeyahay maaragtay inuu qofku raban xil u magacaabo, qofku raban xil ka qaado. Taas ayaa dhacday. Soo lagama yaabo in adiga iyo madaxda sare ee waddanka aad wax isku qabateen, taasina ay keentay in xilka laga qaado, balse aad ka gaabsanayso. Horta dee maogtahay kuma jirto dhaqanka dowladnimada haddii xataa wax laysku qabto inaan daacadaha looga sheeg. Anigu waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha ayaanu kulannay, wuu ii sheegay in uu xilka iga qaadayo. Surprise ma ahayn, aniguna waa uga mahadnaqay kala shaqayntii fiicnayd. Marka dhib ma jirto. Dadku qaar waxay aaminsan yihiin in warqaddii habeen hore ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee looga hadlay xaaladda gobolka Tigray ee waddanka Ethiopia markii dambena adigu aad beenisay ay sabab u tahay xilka qaadistaada. Taa ka waran. Walaalo, saan kuu sheegay inuu wasiir waa magacaabi karaa, xilna wuu ka qaadi karaa. Taas ayaana dhacday, ma garanaysa. Markii xilka lagaa qaaday, dowladdu waxay ku soo bandhigtay isla xil kale oo ah safiirnimo. Taasi ma aqbalaysaa? Walaalo, taasna madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, way sharfay, wuxuu isiiyey fursad kaleeto oo aan dalka ugu adeego. Dalkaaga inaad safiir ama wasiir ka noqotid waa wax weyn. Marka aniguna diyaar baan u ahay ummaddayda inaan mar kasta u adeego. Laakiin 3 sano oo socod badan, daal badan, oo hawl badan baan ku jiray faamiligaygii iyo aanu maaragtay kala maqnayn. Marka waxay ila noqotay inaan waqtiga soo socda aan reerkii maaragtay intii hore uga dhawaado. Marka sidaas ayaan dadaal uga sameeyey. Waayahay, maxaa hadda kuu qorshaha marka? Markasta diyaar ayaan u ahay inaan ummaddayda u adeego iyo qarankayga. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan waqti xoogaa faamiliga siiyo.